وحمرك السؤال أو مشى يكتمد هؤلاء كقار إن السميان من كين العاجة كقاتان العاجة إن كقاتان العاجة هسي وقاتان يان إن يسقورسن دونان العاجة هس مرك يكقاتان يان إن يسقورسن دونان هدي هؤلاء نيدو وحسؤال شو أقول لك أنت هاي كبرا وحيتري مدة أفر سنة أيانين وذا سعاني marka 4 sano waxay tiri lacag aan ka qaadan jiray aan lacagta uga qaadan jiray inuu guursanayo saas u maragtay iskula soo aan jirnay 4 sano marka lacaga suucatay oo gabadha ku suucatay ka badi gabadhi ballankii way ka baxday waxay sheegtay nin kale in marka go'aan ay la qaadatay inay guursato lacagtaas marka wuxuu ku soo dalacay ninkii ilaa lacag $7,000 gaaris lacagtaas ma loo celinaa oo waajib miyaa ninkii in dib loogu celiyo mise lacagtaas sharci uma laha ninkaasi in dib loogu celiyo maadaama laga xoogin oo khasab aan looga qaadanin laakiin si farsamo ah ninkii lacagtii looga qaatay masaladaas kutubta way ka hadlaan weliba casharkeena xaashiyadiisa إمام الباجوري رحمه الله تعالى مسألة ذا وكهد ليي أو وكهد ليي ما شوحت في رسان ولا يجوز أن يصرح بخطبة معتدة عشر كيشال مش نوجد ولا يجوز مبنانا أن يصرح إنو عدايو بخطبة معتدة قوار عدة رسانيس شكان سيدا يدونيست إنو عدايو مبنانا هل كاس ومرك الشيخ وحكا قبتي ومثل التصريح بخطبة المعتدة هوين يعدك جرسته إلا شكان صدو الله عديه إن أدربته وحال لم إذا أيضنا حرام النفقة في زمن العدة هوين يعدك جرسته إلا النفقة يلا بيله أيضا قصد كأتكلا ذا إتهاي لعكت أتكب بيليسو إن أدجرسته مركي عدة ودمات هذا سكذا صدق إنسان يسرب ماله gowdana gowr miskeena cida ku jirta aan iska sadaqaysto wa ajirad ba kale ya khayr ya barakat laakin gowr cida ku jirta lacag u diriyo biili ila jeedadaadana waxay tahay markay cidada ka baxdo inaad guursato lacagtaas markaa waa sarbeeb amal waxay ka dhiganta waan ku rabaa ogaa maadaama lacag ku soo dirdirsanay nin kale igama aadi kartid lacagtaas markaa waa haaraan gowr cida ku jirta lacag loo dirayo ulajeedadu ay tahay cidada markii dhamaato inuu guursanayo waa xaraam annafaqatu fi zaman al-idda kama yaqa'u kathiran fa huwa haram sida inta badan ba dhacdo weeri wal baajir waa xaraam walaw anfaqa ala al-makhdubati walaw lam yatazawwajha hadii gabadhii uu doonayay oo nafaqeeyo lacag uu siiyo walam yatazawwajha mana guursan rajaca bima anfaqahu wixii qarash uu ku bixiyo dhan waa kala laabana saxaq leh ee qarashkan uu rajeedada ninkan uu bixinayo waxay ahayd inuu ku guursado haddii gabadhii ballanka ka baxdo ama yaani imaadaan xaalado kale qarashka ninka waa loo celinayaa xataa bil milh cusbaxta haddii ahayd cusbadii yar waa loo celinayaa walow kaana tarku minhu ow bimowtiha isagaa ka tegay ama iyadii yaa geeriyootay iyadii aad geeriyootay ama isagiiyaa ka tegay ama ballankii toos uga baxday qarashkii oo dhan waa loo celinaa qasadka lacagta lagu bixinayo hadday ahayd guur wa maxallu rujuucihi marka la leeyahay uu laabanayo qarashkii ayuu dib ugu soo laaban xaysu adlaqa hadduu iska idlaaqay oo lacagta uu iska siinayay aw qasada alhadiyata liajli nikaax ama wuxuu u qasday hadiyadan inuu gabadha ku guursado uu ula qasday فإن قصد الهدية لا لأجل النكاح فلا رجوع هدي لكن أولا قصدين هدية قبرنا اسكسي سيصدق يستو وحق قورنا أوسن كربي قرش كاسوكم الله بنا ديبوا الله بنا بركة قبرنا سؤاشة لو حوي لعكتا انت أصل سنة أفر سنة هنو قطة مشان سنة لعكتا نمكو هدو كب حين يي قصد كقورك إنو قور سدو وقبرني أي أقبح هذي وننكالي أم ويلكالي ay xiriir la sameeyso ballanka sidaa uga baxday
qarashkaas waa celis haddii yani ballankii gabadhu ay ka baxdo ama waalidku ha ku tashkiiliyo ama iyadu ha go'aansato marba haddii ballankii laga baxo lacagta niyada loo siinayey iyo qasadka laga lahaana uu ahaa inuu guursado oo gabadhii ballankii ay ka baxday ama waalidkii uu kula taliyo yuri ballankaa ka bax ee kan guurso gabadhaas waxaa waajib ku ah ninkaa lacagtii ay dib ugu celiso laannu lacagtu qasaday lahayd marka sidaas weye masaladaas.